wadamada gartay goobnimada yada garwaaqsaday xurnimo inaan gaaro gooyay igii kastay guushayada jacayl abaal kunahban gaarugu hayaa abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu hayaa wadamada gartay goobnimada yada garwaaqsaday xurnimo inaan gaaro gooyay igii kastay guushayada jacayl abaal kunahban gaarugu hayaa abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu hayaa mid ku gaasiro guushaada nicay kunta hooseeyo gudkan kala socdaa garabiyo xigaal gacallaygu dago bibax kikariyo kii galaday ogaamid ku gaasiro guushaada nicay kunta hooseeyo gudkan kala socdaa garabiyo xigaal gacallaygu dago bibax kikariyo kii galaday ogaaye kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadow nooga bada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada maanta oo bishu tahay 13-kii bishan March waxaa magaalada Washington DC soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha waxaa airport-ka Dallas Airport ee Washington DC soo dhaweyn rasmi ah ugu sameeyay dowladda Mareykanka oo halkaas si fiican ugu soo dhaweeyay dabeytana markuu madaar ka soo baxay bulshaweyntii Somaliland ee Mareykanka joogtay oo halkaas ugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay si fiican ugu soo dhaweeyay taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 12 socon doonta madaxweynuhu ku joogi doono dalka Mareykanka kulamo fara badan oo la yeelo doono dowladda Mareykanka qaybaheeda kala duwan Congress-ka qaybihiisa kala duwan meelo fara badan oo ka hadli doono ay ka mid tahay baarita Britole oo ka hadli doono Heritage Foundation oo meel malacuriya ah ama ra'yi curiya ah meelaha ugu waaweyn think tanks-ka ugu waaweyn ka mid ah waddanka Mareykanka uguna hantida badan dhab ahaantii meelaha had iyo jeer siyaasadda Mareykanka aad looga dirsana ay ka midana ugu ka hadli doonaa marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisa mid taariikhi ah Soomaaliland uu soo kordhin doonto qiimo iyo guul aad waaweyn aniga oo ah wakiilkii Soomaaliland ee Mareykanka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda ama bulshaweynta Soomaalilandarka ee Soomaalilandar Amerikanka ah ee ku nool waddanka Mareykanka ee isaga yimid daafaha dalka Mareykanka iyo North America qaarkoodna ay kala dhex yimaadeen ee sida xoogale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyay siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Mareykanka dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.